saabka gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd Daljir oo xareer fadhiyaan xogayaha gobolka Togdheer weli xireeyay xilibaabido ka tirsan xilibaadada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxa uu gudoomiyuhu Codheer ku sheegay inay sii daayeen dhalinyaradii heerka koobaad ee sportiga ee shalay lagu xidhxidhay xarunta gobolka Togdheer kabacda khilaaf soo kala dhex galay iyaga dhexdooda iyo maamulka wasaaradda ciyaaraha iyo sportiga Soomaaliland ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd Daljir ayaa sheegay inay arrintaasi dhammayn doonaan isla markaana ay u dhammayn doonaan siday ugu quruxda badan tahay. Sidoo kale waxaa goob joog ahaa iyagoo xubno si degdeg ah u yimi oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sportiga Soomaaliland. Waxaa gudoomiyaha hadalkiisii ka mid ahaa inamaas markii hore waxaan dadka u sheegay si xalaba sheegay inaanay ahayn mataqaana xaafad ahayn ay ahaayeen gurubis laba qaybooda oo qolo lix kooxood ay ahaayeen qolna lix kooxood ay ahaayeen lix koodo ah heerka koowaad ah ayay ahaayeen. Marka maanta markii ay xalay xidhnaayeen gacmaha iyo walaaltinimadoodii iyo jacaylkoodii iyo adkoodii ay kubadda ku ciyaareen mataana ahaa ayay ku heshiiyeen, annana waanu kula heshiinay, waanu soo afjarnay. Maanta aanu ku jirnay halay dhowo maalin khamiis ah oo maalintii islaamka kowdeedii ah, shaqo kale maanu yeelan, ayagaanu la joognay, ayagaanu la qaadanay hawshii ay ku jireen, waanu si fiicanna waanu soo afkarnay ayagoo walaalahan way ka soo baxeen. Marka cid kasta waxaan u sheegayaa anigoo ka faa'iidaysanaya hadalkayga inamada xidhnaanshalayto inaanu soo daynay ciddii waxgelin lahayd ku quuso qur-aan jaban leen ku quuso qur-aan jaban leenahay. Waxaan dhalinyarada gobolka Togdheer eherka koowaadna u sheegayaa in si dhaqsaa loo qabanayo koobkii sooyo koob si dhaqsaa loo qabanayo, markaa laynagu baahan yahay adin midaysan oo reeb in wixii harayna waxaa ka gobolka iyo waxaa isaga imanaya wasaaradda ayaa dhammaynaya khilaafkaas kooxaha dhexdooda iyo maamulkooda ayuu ku koobnaa, wax kale ma ahayn arrintaa shalay. Arrin runtii sida ay barasaafte sheegeen ayay ahayd arrin iska fudud, waa dhacday adduunka iyo meel kasta oo way ka dhacda. Waa khilaaf meel walba ee waa jira kooxuhu buu ahaa khilaafku, waana runtii saa lagii sheegay waa la dhameeyay. Lakiin wuxuu maa runtii aan u sheegna ummadda in khilaafkaasi dhammaaday saa ay barasaafte sheegeen oo ay gabcaashaystaan nabad oo gabcaashaystaan ay soo baxeen kooxuhu walaalaa oo ay soo baxeen magaalada Burco sportigeedu barasaafka idinka waramay maalin uu ka fiicanyay ma jirto balxaqiiqa. Marka lagu doonayo koob baa soo gabagabay Togdheer Cup la yidhaaha oo 12 kooxood ay noogu soo baxeen 10 kooxood noogu soo baxeen sere ilaa 4 kooxood baa haystay wasaarada ka tirsana ama ka tirsana. Waxaa runtii aan waan ka shaqeeyey ilaa 5 kooxood in aan wasaaradaha runtii ku ataaj kareeyo oo wasiiradoodii mas-uuliyadooda ka hadlay wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasiimaha dambiska intaasiba kooxay qaateen runtii. Inta kale ee joogtay ee iyaguna hadday jiraan kooxo aan iyaguna meel ku tirsaneen. Maxamed Cabdillaahi Guuleed Muuq, baahiyaha caalamiga ee fogaan xoga ararka, gobonimo TV Burco.